ururka dhalinta la dagaalanka tahriibta iyo qabyaaladda ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano Soyata ayaa munaasabad ay dhalinyarada kaga wacyigelinayaan dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo tahriibtu ku qabtay howlka mahuuraan ee magaalada Ceer Gaabo. Munaasabadda wacyigelinta waa mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhalinyarada aqoonyahanka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin culimaudiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada aasaastay ururkan la dagaalanka qabyaaladda iyo tahriibta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada loo aasaasay ururka Soyato. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaariyey dhalinyaro isu tagtay, kuwaas oo markay arkeen dhibta ka jirta magaaladeenna, hadda jir magaaladeennu waa magaalo xasaasi ah, badanaa ay dadku kala qoqoobaan oo afar beelood iyo waxaan garanayn ay isu kala saaraan. Marka taas markaanu aragnay dhalinyaro ahaan, aanu aragnay magaaladeennii halkay dhalinyaradu ka midoobi lahayd ay dhalinyaradii tafaraaru ku socoto, ayaa waxaa nagu kaliftay inaanu barnaamijkan aasaasno. Barnaamijkan ururkan oo la yidhaahdo Somaliland Youth of Anti-Migration and Tribalism Organization. Laakiin maadaama aan nahay dhalinyaradii gobolka, maadaama nahay dadka yacni wuxuu bartay, waxaan filayaa Ceer Gaabo maanta waa maalin ay ka qurux badan tahay, maalin ay ka dadaal badan tahay, maalin ay ka dhalinyaro aqoon badan tahay ma jirto. Haddaynu u wada kacno oo aynu ugu wada kacno sidaynu uga shaqayn lahayn danta guud, waynu baabi'in karnaa. Korin doono ama ma dhalin doono ilme Ceer Gaabo meel ka mida ka qaloonaya, ma dhali doono ama hooyo uma noqon doono ilme hayb ku soocsanaya dad gaara. Waxaanu ka koobannahay 8 qof ilaa iminka, 4 qof oo aasaasayaala iyo 4 qof oo kale oo xubnaha nagala ururka. Insha Allah intiina caawa halka wada joogta, waxaanu ka codsadeynaa inaan la wada shaqeysaan insha Allah. Waxay iyaguna halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadani oo isugu jiray aqoonyahan, mas-uuliyiin, abwaane iyo xubno kale, waxayna ururka Soyato ku hambalyeeyeen kaalinta ay buuxiyeen iyo wacyigelinta ay wadaan. Mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa ururkan halkan magaciisu ku xardhan yahay ee Soyato loo soo gaabiyo. Runtii arrin aad u muhiim ah oo bulshadeena aad ugu muhiim ah, runtii inaan ku faraxnay baay waxa weeye qabteen. Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo aan malaynayo muddooyinkan inaanan de arag barnaamij noocan oo kale, waa barnaamij khayriya. Saddex waxba rugay Soomaalida ama dadkeena gaar ahaan, saddex qaa weey waa qaxa iyo qabyaaladda iyo mid kaloo ka maqan qaadkii isaguna, kaana in lagu darabaa fiicnaan lahayd malaha. Saddexda aafo haddii aynu ka xorowno, waxaan odhanayaa waxaanu gaari lahayn horumar. Marka insha Allah Ilaahayna waafajiyo, ilaahayna dhalinyarada hamiga keentay waa hami nagu wada jiray, inoo bilowday aha ku garab galo, inaguna waa waxayna gubayay way inoo bilaabeen aynu dhinaca qabsano. Asalkaba sifaha guud dadkani waa isku saan qura ee waa la kala sargooya admigu, waa isku sees dhisanaysan jugoba sareediya dambay abid ku soornayda Sooyaalka taariikh sugnayd sabal sumcadiyo wanaag bowsada iyo saynti nabadeeda. Isuduwaa wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag Master Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa ku baaqay in lala shaqeeyo ururka Soyato. Haddaba ururkan dhalinyarada ah waxa weeyaan waa ururka bulsho isu tagtay, cid kala duwan ka kooban, dadkaas ayaa markaa la dhiirigeliyaa. Haniyo tabinina wax anagu wax kulba waxa dhalinyarka ahaan waan garab taaganahay. Inta kalena wixii aad markastaba aad tulunturooto waa inaad tiraahdaa maanta waxaan gaadhay guul baan gaadhay. Haddii maanta albaabka lagaa soo xidho waa inaad tiraahdaa maanta waa maxay guul baan gaadhay. Gabagabadiina waxa ururka dhalinta Soyato ee la dagaalanka qabyaaladda iyo tahriibta marti sharafkii ka soo qayb galay u qaybiyeen aqoon isweydaarsi, kuwaasi oo 6 xubnood ee ku guuleystay su'aalihii la weydiiyey guddoonsiiyey hadyada ay ugu tala galeen guuleystayaashaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, Fogaanaarka Xorta, Star TV, magaalada Ceer Gaabo.